عبدالكريم دور قرنا وان شيقني وانا كوال علينا انا وانا كوال علين دونا كما هرينو اني دولد فراك قادوين وحلو هستا ما دام اين جرين نكا فرحان لك قادو حافدي ساو تقو نودك كبح يماها نبحسن يماها نبغى يماها محكمة دكالة مالتي لا راوي من هي كلكا من اللي سكسي داي وين سجي بودي واحد دباتيين مجرو كوح عني وكون يكو بلاير جوغا افر بندردو هرموس اسماعيل عمر روتي سكسو جيدين اقل دا وين سكو صدن صنو دود بفكسنيرها وكادرة سراها أغليرو كليو ليه بيا انت عبد الكريم اساكا وحان لاهي انت سيدين سين وحان لاهي لينا ومدح بنا عناكو كمهر انو الا انت فراكا قادي سين وحرية دي سهلة يو فراكا ما قادي انو دادك تابع سنة مالين با مالين تكو حكتي كسي بديهين waxa bashir dhisitaanka maalinka si soo gala 67 message oo idin soo direen meesha doonaa diyada ku joogan rajig u tahaan ay kala haadaan dad badan oo wadana badan kala jooga baaninka arinkiisa in suutiyaga u soo muujiya daawadi sunumaanta meel fiican bay socotaa ayaan dowladda jibuuti warkeeda way heli doontaa hadii la helado inay sii daayaan hadee qasab bay ku noqon doontaa dimuqraadiyadda jibuuti inay dimuqraadiyad ka jirtana waa wax meesha yaala qasab bay ku noqon doontaa dowladda maanta meel kale ay ka baxaan ma jirto تكلانا واحد وقاتي رجب وتيو كاساسكا ودنكو فارق شيلينكو مجرو مشاروين لما بحين كرايو انت اي ان دولودو حين كرايسو العقل انت لما قران كرايو دوان انتو سنتكو دمان العقل ان مشارا لان dhaqaale la-aan waa inaad aad ka sugtiin weyaan bo taayada intaa waan ku dhaafayaa cabdikariim kama hadhayna waa leehay tii kale waxaan u galayaa muuse axmed idriis muuse axmed idriis waa se ni sheegay waxaa isku mid ah oon dee u soo qaatay taa muuse axmed idriis waa ruqyo muuse axmed idriis daraadeed arrinkeeda iyo arrinka muuse axmed ku dhacay waa laba arrin oo isasawaabiya weyaan muuse axmed idriis wuxuu ahaa allah naxariistee ragga calankan usoo halgamay usoo dhintay maalkooda usoo horay muruqooda usoo horay maskaxdooda usoo horay warkiisa in badan waad ka dhareegsantihiin laakiinse waxyaaba badan oo iminka ahaan dad yaryare ayna garanayn amba dad waaga wadanka jooga ayna garanayn baa jira oo inaan beryaabina u baahan kolka arrinkan caawa ka hadlaya kamid ah muuse axmed idriis wuxuu ahaa nin asxaab maal ah waa ninkii furay boulangerie ka horeysa wadanka furay buu ahaa oo keega samaysa waxaa kaloo lahaa baabuur yar oo sida makaranaysa volkswagenki yar yaraa basaska kale u ekaayo karaa oo screen waayaan dhowin hadda lagu dhex shubo screenka sala tuujiye lagu dhex shubo buskudkeer lagu dhex shubo oo biiq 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 sida furun laha dariiq kastiba magaalada mara magaalada jibuuti dariiq awna mari dariiq aan jirin baxid waa loo soo dabixi jiray saabii ciyaalku geli jireen waayaan dhowin kolka baawurka wuxuu dirow lagu dhigtay nin jaamac jirdi la yidhaah
يو درا ولو قدك تي وشوفير بوها جاب عن جردي شوفير بوها أو يسقو بربي دو سوساري إن نيكاس ني ريح بلوها إن ني وحست ماهين باور كاير بودي جريد دي دو بيق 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 سكرين كابو تعيال كي بيجرو كوتا كوتا كوكو جري ان waxa baworkii wadaba Muse Axmed markii dambe uu siiyay jaamac jirtay baworkii xaq ahaan buu sii yiri uu soo tooca ninkan ee baworkii uu soo celiyo xoolihiisii uu siiyayba ku shaqaysay wiilado adiga iska leh kolka muddo kolkii kasoo wareegtay Muse Axmed wuxuu iibsaday haduu Muse Axmed wuxuu iibsaday markab oo ninkii reer Jabuuti markab iibsada buu ahaa in xoolo geeya dhulka carabaha xoolana kasoo qaada baba mushir buu kasoo qaadaa xoolana uu sii qaadaa markab weyn buu ahaa halka isaga iska lahaa ekibaaj badan baa shaqaynayay markabka iyadiisu ahaa isaga iska lahaa ega dhaqaalaha waxa ni sheegay waa waga kolka in markabkii uu Muse Axmed iska leeyahay oo Allah naxariista uu iska shaqaysto ayaa waxa dhacday hab maalin maalmaha kamid ah ninkii jaamac jirtay ahaa ee darawalkiisa ahaa ee baawurka screen-ka u wadi jiray ee baawurka xaqa u siiyay inuu maxkamadda ay u xaqdo markabkii Muse Axmed waa cajiib. Ninkaasi nin Ismaaciil Cumre isku saaxiib isku dadka Ismaaciil Cumre markaas chef de la securite buu ahaa, ay wuxuu ahaa dadka basaasiinta waa isticmaalaba kamid noqday kolkii dambe. Waxaa la yidhi markabka sheego dacwad dhigo, dacwad buu dhigtay maxkamadda, waaba loo xaqeeba markabkii Muse Axmed. Muse Axmed markabkiisii yaa looga qaaday oo la siiyey, dacwaddii way socotay. Wax la isku wadagiyo haddii Muse Axmed inuu leeyahay ninkaasi shilin baa arhaysan, ninkii taanjir buu noqday, u kala cadaaday, u weyna uu naaxay, gal weyn buu la baxay, baaskoolad buu sitaa oo dadka kuma naasay weliba. Jisita nina la la dhikray buu noqday ba markabkiina isagu shaqeeya waa markabkiisi uu kala cadaaday ba ninkii aqalba uu ka dhistay waa magaraysa dixda xuburi geerkeeda ka dhistay filaya magaalada oo dhan buu meenaaseeya. Muse Axmed Idrisin samir badan buu ahaa. Dacwadda maxkamadda buu iska aaminsan yahay, iska daba socdaa, iska sugaa, iska daba socdaa, iska sugaa. Waxa uu socdaba markii geedkii u dambeeyay la joogo shaseblu 10 sano iyo dhowr 10 sano ka bacdu ee markabkii kala daatay, waa nin de markaba si loo hagaajiyo aan garanayn, weligii chef d'entreprise noqon, waxbaran waxuu bartay ma jiro. Waxa kolkii dambe marka ka sheef shofeerka ka noqday pilot ka noqday raggii Soomaalida ahaa ee reer Soomaali ahaa u shaqeynayay oo un baa midna xudihii kolkii dambena oo ka noqday pilot oo commandant bar oo ka noqday markabkii. Markabkii oo kala daatay oo entretien lahayn waxba lahayn kaxa iyo dowladdu Muse Axmed diirni resorki la xukumay waa markab dee kolka aan haddadeed waxba goyneyn oo qiima aan lahayn buu ahaa markabkaasi, haddadeed waxba goyneyn oo qiima ma lahayn. Lacagtii war wuxuu yihi dee intaasoo dhab buu xoolahayga iga maqnaayna marka ka hal laiyo celiyo xoolahayga hal la siiyo shaqeyn intaasoo dhab markabkii waxba kuma leeyahay markabka qolfoofkiisa qaada la yidhi Muusow.
olfofkiisa muxuu ka dhigay surblaas buu ku xarashay qolfofkiisii. Ninkiina tigidh buu Ismaaciil u gooyey, kanadu iska galay, kanadu muddo ku maqnaa, muddo badan buu kanada ku maqnaa, uu soo noqday kolkii dambe Jibuuti ku soo noqday. Baskoladiin buu siisan jiray, wuu ka lacagaystay dee, laakiinse wuu ka lacagaystay. Ninkii yaraa baworka biqbiiq la wadi jiray ma ahayn. Kolka Muuse Axmed marka markabka lagu damcayo ee Jaamac Jirde, markabka laga siinayo foodna uma soo dhoweyn, kondidana ma ahayn, dibitiin buu ahaa. Waxa dee kandidaa iyo wax mucaaradnimo iyo wax uu ku jiray ma jirto, dowladdu ka mid ahaa. Laakiinse waxa damcay waa Ismaaciil Cumar Baheed, yaa damcay Ismaaciil Cumar ba damcay. Kolka waxa lagu damcayna wax kale maahayn magaciisa muxuu ahaa, ninkii calankan dhaliyey, raggii calankan dhaliyey, raggii u soo halgamay, raggii magaca lahaa buu ahaa. Kolka magaca weyaan wixii magac waddanka u soo yeeshay, u soo halgamay, wax ka soo noqday, sidaabaa loogu wada dhameeyey. Xale waxaan qoray Noel Cabdi Jambool oon in yar homaaj u sameeyey, oo nin duruu adoolanka u dacwiye ahaa. Waxaa jira magaraysa Sheekh Axmed Ciise Diini, waxaa jira magaraysa Cumar Faarax Xirtire, waxaa jira rag badan baa jira, Cumar Cilmi Khayre baa maanta nool, kuwa fanaaniinta ana dee waa ninkaarkii qarshile oo loo aasay sida ayga, muxuu ahaa ninki kale Aadan Faarax, oo isagu xil nolol xila ku nool, silax ku nool, saxariir ku nool, nimca jaamacu iska yargabowday. Dad waxay wadankan magac ku lahaa dowladdu si loo aamusiyaba waa ninka waxdi ma jiro. Waxaa lanoo sameeyey taariikh cusub, taariikh jadiida, dad jadiida oona nooga sheekeeyo. Waxaa lagu oran Ismaaciil Cumar baa waddanka u soo halgamay. Ismaaciil waddanka uma soo halgamay, funksioneer buu ahaa booliisa oo saaxib xira dadka waddanka u halgamay, saaxib xira buu ahaa. Kolka maantana madaxweynihii waa isaga weyaan, madaxweynihii waa isaga. Laakiinse rag wixii dee ma garanaysaa waddanka Ilaahay u dhaliyey, Ilaahay u naxariisto, taariikhdoodana tanaga qoran ma noqonaysa dee anaku ma iloobino. Waana wada garanaynaa, waana laga sheekeyn doonaa haddii la yidhaahdo. Waqtiga ayaa sixi doona, taariikhda sixi doonta. Kolka waan u samraynaa, kolka maanta waxaan dee halkaa uga sheekeeyey Jaamac Jirde inuu dhintay, inuu nool yahay ma garanayo. Waxay ahayd siaan ini fahansiiyo sida Ruqayyo Muuse Axmed loo damcay maanta, koontkeedii loo xidhay, iyadoo la garanayo aabaheed inuu nin maal la ahaa, nin wax siiyey ahaa, nin waddanka u soo halgamay ahaa, gabadh aan la taabtay inaanay ahayn oo calanka ku taala, aabaheed maaha nin la taabta maaha. Ninka Cali Caarif Burhaan nin la taabto maaha, nin waddanka madaxweyne kasoo ahaa weyaan, sharaf buu nuga mudan yahay. Wuxuu doonay ha ahaado sharaf buu mudan yahay, xushmeyn buu mudan yahay, in la xushmeeyo weyaan, la qadariyo. Muuse Axmed
oo waddanka u soo halgamay, maalkiisii bixiyey, maskaxdiisii bixiyey, muruqiisii bixiyey, oo wuxuu soo qabtay la garanayo oo aanan la dafiri karin. Inantiisii kolka loo bariiray, eeg, waxyaabo laga xishooda baa jira, waxyaabo laga xishooda baa jira, waxyaabo laga xishooda. Diinta qoranaysaba ninkii ma garanaysaa magaca lahaa ciyaalkiisa, ninka waxa dadka usoo qabtay inaa ciyaalkiisa magaciisii lagu naas nuujiyo weyaan bay diintuna fureysaa. Kolka halkii aan ka naas nuujin lahayn, ay dowladdu ka naas nuujin lahayn, waxay samaynaysaa inay uridiisii, ciyaalkiisii, inantiisii koontkiisa sezi lagu sameeyo. Maxay geysatay iyado oo minister bay ahayd? Maxay tiri weli naagta soo joogsatay teele maaha, lamaba arka, waa inan diiniya, waa inan aamusan, waa inan karaamadeeda haysata. Inaa koontkeedii la xidho, cabdikariim uu xidhan yahay, xadhigga dereg baa loo sameeyey, xadhig buu ku jiraa cabdikariim. Laakiinse ruqya inaa hadidaad hadi jeer ma garanaysaa lagu sameeyo, iyadoo weliba afkeeda haysata oo odaygeedii xidhan yahay. Foolxumo ay nagu tahay, kula hadda Ismaaciil Cumar, foolxumo weyn bay nagu tahay, adiga iyo dowladdaada foolxumo weyn bay nagu tahay. Tii Muuse Axmed aad ku samayseen tuul lamida, iyad imikana iyada ku samaynaysiin xoolaheegii baad doonaysiin aad la wareegtiin kolka maleeg, aabeed baad xoolaheegii la wareegtay, imikana iyadii weeyaan. Maxaa hadhay kolka? Maxaa hadhay? Miyaan daawanaa kolka? Ma inaan daawanaa doonaysiin? Ma daawan kareenno? Ma daawan kareenno? Waddaninimadeedna fureysa, reer Jabuutinimadeedna fureysa, damqasho weyn iyo nagu tahay inaa gabadh koontkeeda sezi lagu sameeyo. Annagoo dhaqankeennu gabadh horta in la taabto maaha. Gabadh dee ninka dhalay au ninkii ma garanaysaa calankan dhaneen ku faanay sideed salaamay sideed meel kasta diyaaradaada ku dhejisteed meel kasta la marayso, ninkii dhaliyey inantiisa wax laga xishooda weeyaan. Aabaheed haddaad ka xishoon weyday iyada inaad ka dhowrsatay ahayd, kamaa dhowrsan. Kolka waxaan ku leenahay madaxweyne Ismaaciil Cumarow, gabadha annagoo si ma garanaysaa odaynimo kula hadlaynaa, si ixtiraam la kula hadlaynaa, sidii aabaheedad ka yeeshay ha ka yeelin, sidii aabaheedad ka yeeshay ha ka yeelin, sidii aabaheed oo wixiisii halkaa isaga uu leeyahay, aad shofeerkiisii baabuurka baabuur yar u waday iskriinka iibinayay, ina waxba ahayn aad uga siisay ninkii dhannaa calanka riday, asameyn. Ka xisho, ka xisho, kana joog. Nin 57 jir baa tahay, ninka intaa la eg baa tahay, ninka cimrigiisu intaa la geeya baa tahay, wax laga xishoodo baa jira, wax laga yaqiiqsadaa jira. Kolka Ruqya Muuse Axmed, waxaan kaa codsanaynaa inaad fura ka qaadid gabadha, fura ka qaadid, ninkeedana xaafadeeda uu kusoo hoydo, xaafadeeda uu kusoo hoydo, maxkamadda u yeedh markaa doonto, uu imanayaa, uu imanayaa. Laakiinse minaas xadidaad, daba socod, aqalkiisoo koonayaasha askar loo dhigo, bilaa caleyk, maynaan fulxuma ahayn islaantii Muuse Axmed aqalkeeda in la tigo, mayna yara dhibaato ahayn fulxuma aada u weyn ahayn kugu ahayn adiga. Xaqii dameerka Ilaahay naga mariyey, waxyaabo laga xishooda baa jira, wax aana lagugu garaabayn baa jira, wax ayna dadku qaadan karayn baa jira. Kolka reer Jabuuti ma qaadan karayaan, dulumka ma qaadan karayaan, mana eegi karayno.
الشر هذه موسى أحمد كل عضو أبيدها مانتا إيدا مو ملاين أيوة إن هاد كل يبان مو ملاين أيوة كل كا حليلي عانلد عاند عثي مدح لقبت مال الدبل لقبتي لي يهم بالي كل كا استبقى بابان كل أنا استبقى بابا كبرد كونت كده أسيدا وحاجة أسيدا إن نينكي دهنا kuwa ka tuuga badan baa jira maanta dowladda imise ku jirto ka tuuga badan imise aqalkaaga joogto adu waxaad cuntay baa isweydiisa no cabdikariin shilil baa cunin ummadda ilaahay baa og waxaa reeji wata ay u jecel yihiin ninkaa nin weli boritisiyaho sidaa ay u jecel yihiin cabdikariim ay u jecel yihiin ma jirto cabdi kariim dadka waa dad min allaahu ilaahay oo ka jeclaysiiyey qalbigiisa fiican niyadiisa fiican dadka siduu u qaabilayey siduu ula isticmaalayay ummadda ilaahay isagoo qolo u eegeyn isagoona cidnaba u eegeyn isagoo reer jabuutinimo un dadka mas-uuliyadda ilaahay ugu dhiibay ka soo baxaya yahad waa saddex sannadood wuxuu minister ahaa saddex sannadood inta taawan garanayna saddex sannadood ninka minister ahaa ee ummadda intaa la eg maanta haddii la yidhaha 90% way ka badan yihiin dadka taabaxsan waa dee hibe eebi ku siiyey habeen lagama qaada la dhaa hibe ilaahay sii weeyaan waa nin muslima waa nin diiniya waa nin ilaah.